mas-uuliyiinta heer degmo ee ismaamulka Garissa ee gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya ayaa ugu yaboohay lacag gaaraysa 1,500,000 oo Kenya shilina iskuul ku yaala magaalada Garissa. Warkaasi waxaa magaalada Garissa inooga soo diray wariyaheena Hashim Aw Baraar. Dalanka Soomaaliyeed meel walba oo ay daafaha dunida ka joogan waxaa carabkooda lagu bilaabaa arifbeetada ay ku wajahaan biribinaasa bilowga quraanka ah. Soomaalida waxaa dhaqan u ah kalaamka Ilaahay waa kuwa boqolkiiba boqol muslimiin ah, marka uu ilmuhu tallaabo qaadana waxaa loo gardaadiyaa golaha quraanka lagu barto. Ma jirto muddooyinkii u dambeeyay dowlad maalgelisa waxbarashada quraanka kariimka ah, balse shaqsiyaad muslimiin ah oo ka shaqeeya dowladaha ayaa si joobkooda ugu taagan taageerida quraanka kariimka ah. Halkani waa goob ay quraanka ku bartaan tiro boqolaal cagacagaynaysa, waana meel ka samaysan dhisgeeda ah iyo jiingad la isku kabay. Waxaa isu xilqaabay in ay goobtan dhisma dhagaxa u beddelaan mas-uuliyiin uu horkacayo xildhibaanka heer deegaan ee waaxda Iftiin Gaabow Garbad. Marka meesha waa meel horta taarik dheer oo mar hore meel kale waxay ahayd commercial ba ay iskaga samaysnayd gadaashan, baa inta loo soo raray inay dhulku samaystaan oo ay dhistaan saas ay rabeen. Marka waad ku mahadsan tihiin. Waanadan horta speaker hata kahor aniga ii sheego idhahay madarasay iyo dugsiga maaragtay kolleytan siyaasadaata lacag waan iska dhamaanay dhankaasi doona ku dhamaata. Mas-uuliyiinta waxaan ku boorinayaa oo speakerna hogaaminayo diinta inaan gacanta midigtan ku qaban, waayo adduunkii iyo aakharaba tanbaa ku anfacay. Meesha haddaa 10 shilin ku bixiso, haddaa 10 ku bixiso, 30 ku bixiso, tan waa manafacada weliga ilaa aakhara. Waa ajir intuu dugsiga uu jiro ee socoto, waa ajir ku socda. Marka mas-uuliyiinta isku baraarujino arrimaha diinta inaan gacanta midig ku qaban. Sheekh Yaquub, adiga culimada kale waxay idiin sheegaynaa arrimaha hadda socdaan sharci baa la hagaajinayaa oo ku saabsan madrasooyinka iyo dugsiga. Waxaan rabnaa markii la idin soo gaarto wax markuu wada nin walbana si uu u fasiraa nin u qaataa. Hadda baarkan sida laga rabo waxaa waaye tacliinta dugsiga iyo madrasada inay ay noqoto ay ku manaafacaadaan culimmada ee wax dowladda ay og tahay oo funding heli karaan, mishaar looga qori karo, oo certificate-ka sheekhu uu haysto oo ay noqoto in waddanka Kenya laga aqoonsan yahay oo hataa shaqo ku raasan karo. Mas-uuliyiinta ayaa yaboh dhaqaale u sameeyay madrasadan, waxayna ku guuleysteen in ay u guraan lacag dhan 1,450,000 oo dalka Kenya ah, kaasi oo dhismo dhagaxa loogu beddelahayo goobtani ay quraanka ku bartaan caruurtu ee ku taala magaalada Garissa. Lacag waxaa maanta Ilaahay noo qadaray meeshan oon ku guuleysanay inaan ka ururino kaash. Lacagti kaash aan ku bixinaynay oo kaash aan meeshan aan ku keenay inta joogtay intanaga maqanba ay keeneen waa lacag dhan 6,420,000 shilin waa kaash.